waxaan rabaa bulshada soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada muqdisho. xalay abaar saq dhexe laga bilaabo 6:51 ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabadiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo beryaan dambe wadayay horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo wadooyinka oo inta badan bulshada soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda horumarka iyo dhismooyinka ay sameynayaan. kooxaha nabadiidkana waxay aada u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha la isku saaray. ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa la sii baxsanayay kooxaha nabadiidka ilaa gobolka Shabeelada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarussalaam oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. intaas waaye waxa lagu weeraray Daarussalaam. waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo rayda oo gaaraya ilaa 16 qof oo dhaawaca. waxaa u xanuun badan Ilaahay ha u naxariistee 2 gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janahas iyo gacanka xaq daran ayaa waxyeelaysay. sidoo kale waxaa ku waxyeelowey ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida booliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka. waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed, ma aha wax cabsi nagu beeraya inaan maqalno dhawaaqa rasaasta. waxaa nooga qiimo badan in nabadda magaalada Muqdisho ay sugan tahay, magaalada Muqdishona ay tahay nabad. keliya waxaa la dhibsanayaa waxay tahay horumarka ay ku tilaabsatay magaalada Muqdisho dhanka ammaanka, dhismaha, horumarka dhaqan dhaqaale. waa intaas waxay kooxaha nabadiidka ka dirirayaan. laakiin waxaan u ballanqaadaynaa bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed marnaba ka dibcaynin iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba marna ka dibcaynin in dhiigga iyo naftaba loo huro ummadda Soomaaliyeed. ilaa haddana ciidanka booliiska howlgalkii wada labada degmaba waa laga howlgalayaa. wixii ka soo kordhana waa idin la soo socodsiin doonaa insha allah. waa jira waa gaari xalaysan oo saldhigga dhex yaalay. sidoo kale waxay sii dhibaateeyeen gawaari guryo ku dhegan saldhigga yaaleen oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. ciidankiiana weli baxsanaya gaari meel dhexay ooga tageen. marka insha allah wax oo problem baawur iyo wax muhiima saasa ma qaadan. laakiin waxyeelada bulshada Soomaaliyeed nooga dhib badan, taasna waa ka difaacnay siday wax dhibeen wax uma noqonin insha allah. ilaahayna waxaan ka baryaynaa in intii bukootay ee meeshaas ku waxyeelooda ka bogsiyo inta dhimateen ilaahayna u naxariisto.